idilahaan tii bay xiyaarta wada nagala xididaa email kasto waa dunida ka joogtaan waa markale iyo xubintii faaqidaada waxana daawadayaal barnaamijkeena aan diirada ku saari doona warkii ugu dambeeyay haatan naga soo gaara dalkaasi Ethiopia qodobadaad ku maqli doontaan waxa kamida xogaga faano ayaa qabsaday magaalooyinka ugu faraha badnaa meesha dawladda Ethiopia ay qeylo dhaan ka muujisay in xogaga faano ay ka garab dagaalamayaan ciidamada u farabadan oo lagu sheegay dawladda dalkaasi Eritrea waxaa kale oo daawadayaal warqad ambaba fariin loo duray madaxweynaha dalkaasi Eritrea siyaasaf warqi isaga oo amanidahde warqadaasi ka timid dalkaasi Ethiopia gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi Ethiopia UN ayaa sheegtay in galbeedka sita ay ku qaxeen in ka badan 200 kun oo Soomaali oo ay qixiyeen canfarta ambaba dunaakirada waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxda ugu sareysa xisbiga haatan talada dalkaasi Ethiopia haya ee lagu magacaabo EPP ayaa gabi ahaan bal cunuqabateeyay arrintan oo khatar ku abaalelay ahay gabi ahaanba xubnaha ugu sareeya aan ilaahday xisbiga EPP waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya arrinta isku afgarteen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa xilli mucaaradka gabi ahaanba ay qaadaceen wixii ay isku afgarteen maamul goboleedyada aan ilaahday iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu safar qarsoodi ah ku yimid magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya safarkanu aan xogaa ka helay iyo waliba waxyaabihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa barnaamijka waxa ay la daran doori doonaa aalana ka faallooda xaaladaha dalka Ethiopia iyo guud ahaan ba geeska Afrika saaxiibka Dr. Shido asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladda dalka Ethiopia Dr. Shido soo dhow waa dhawaa saaxiibe waxaynu ku horeynaynaa bal hadduu ebay ku sumogol yahay ee dagaalada faano ee hadda walaaca xoogan ku beeray nidaamkan abiye ee ka jira dalkaasi Ethiopia aad iyo aad baad u mahadsan tahay Colonel Farag Godow dagaalo culus ayaa dib uga curtay deegaanka Axmarada iyadoo dagaalku uu ka soconayo magaalada labaad ee ugu qadiimsan ama ugu taariikhsan dalkaasi Ethiopia waa magaalada Gondar oo iyadoo magaalada Ambo ay gacanta ku dhigeen ciidamada faanado lana arkay ayagoo si weyn u dhaxyaacaya watan hub aad u culus oo sheegeen ciidamada dawladda ay ka soo saareen magaaladaasi kuna sii qulqulaya magaalooyinka kale ee nawaaxiga magaaladaasi ku yaala dagaal aad u culus ayaana dib uga curtay baa la dhigi karaa deegaanka Axmarada waxaadna muddo dagaalkan inuu yahay wajigii kala baxa inuu yahay qaabka hadda wax u socdo iyo weerarada ay qaadeen xoogga faano iyo dhawaaqa ka soo yeedhay dawladda Ethiopia iyo hadalhayntii waayada ugu dambeysay ay dawladdu warbaahinteeda ay ku baahineysay oo kaaf iyo kala dheeri noqday dawladda Ethiopia maalmihii ugu dambeeyay waxay sheegaysay in dagaalkii gobolka Axmarada uu dhan u dhacay ciidamada faanaduna ay buuraha dib ugu laabteen magaalooyinkina gabi ahaanba laga saaray laakiin waxa la yaab kale waxa waaye inay maanta Gondar ay gacanta faana ku jirto Ambo ay gacanta faana ku jirto laguna wajahan yahay dhulkii istaraatiijiga ahaa ee maartay gabi ahaanba lagu kala bixi lahaa dagaalkuna uu yahay mid mashaqo ah xoogga faanana ay weli guusha ay ku gaabineen ciidamada dawladduna ay si raacan raxan ah isu dhiibayaan faragudow ciidamada faanaduna qalabkii hubka ay ku dagaalamayaan marka waxa la leeyahay horta warbaahinta Ethiopia aad bay u qoraysaa aad bayna uga faalloonaysaa xaaladan ee ku soo biirtay deegaanka Amhaarada marka wararku waxay sheegayaan in ay ku eedeynayso ambaba Ethiopianka aan idhaahday ku eedeynayaan dalkaasi Eritrea inay qaybta ugu weyn ay dagaaladana ka qaadanayaan marka maxay kugu muuqataa waa run horta nimankan Axmarada la dhahaa ee faana dagaalka ayaga hadda dawladda Ethiopia u dhaxeeya waxaa la dhihi karaa awoodda dawladda Ethiopia marka la fiiriyo iyo iska caabinta faanada waxaa la dhihi karaa kama dhigno faano inay maartay ay awooddeeda kaliya ay kaliya isticmaalayso dawladda Ethiopia sidaan ogsoon nahay hubka ay isticmaalayso iyo hubka ay qalimada u heshay iyo kan saadka caadiga iyo hubka ay soo gadatay gobolkaasi Axmarada lagu tijaabiyey iyo iska caabinta inta ay leegtahay xoogga faanada waxaa la dhihi karaa dawladda Ethiopia lama dagaalamaysa faana waxay la dagaalamaysaa dalkaasi Eritrea ayaa la dhihi karaa sababtoo tahay faana awooddeeda ayaan ogeyn waqtigii ay dagaalka gashay ayaan ogeyn faana dhalinyaro aad u daayar iyo maartahay ciidan aan badnayn oo koox koox la dhex xayin yar ayay haysteen markay dagaalka ay galayeen liyu boolis aan aad u tira badnayn oo guutooyin gobolladaasi joogay ayaa sii raacay hubka gacantooda ku jirayna waa la miisaami karaa inta uu leekaa laakiin dawladda Ethiopia qadiimiga hubkeedii haddayba la dagaal galeen dagaalkiin uu hadda sanad kusii cagacagaynayo Gondar iyo Baxardaar uu dagaalku ka socdo halkii uu ka curtay uu maartay dhaafilayay
وحالا دي كان لبا اوودود او عدود عيدان اي هبال او ميسان كود اسلي هاي ايا ماشا كو هردمية مركا دولود يتوب يتوهن كاي قبطة ايلاد هاي ماشا احمارك كلي اما اما فانا دي انوين اي كيف ودزمك اي لبا دا قصنودود ودا تيم واحد دا قالما يا هوب كان تانجيدا بابي انا يا مارتا ادانا عيدان كي دولود كو قصبي اني ستيبان وهو يرتريانا وعيد ما يرتريانا لديه كنا ومضى بدا ما ندقال كان كجرا دولة دي يتوبية بقول كم بقول يلا واتنك مليان أحيد هل كاس أي كسي جدا وحي عيدا الله هيدا هل كم مليان أسكري شيغنس قبل كعمارة كسي ودا والاس نقاج ماشا مروش يا جاينا أي أسكو دقال أي أي أدادك بقودها يتوبية جوغ أي لين جاينا يا روش ما أسكو دقال أي لين ماشا وحا دولة دي يتوبية أي أولا قاجلا هذا الحوية عيدا مدى نقولوا يا حتى فيري ملتاك يتوبية كلي أما مالك واد أبي وبحر دار تغي وحو أمر بحيي إن الملاشيات أرماء أو وران جاريا وقول كل وقياس إن السوق اللي دين عمارة ورجع حدود كأي كسر قالن لكم بيرلي ده عمارة يا أرماء إيش كويس ده إن كسر قالن سين ملتر يوتيوب إن ما كان سبلا برجبيان ملتر يوتيوب إن أجرب الصيان أود أنت على جيدا أنا هل كاسك هذا قالن إيه كعبي أنت على محل وقياس كلا أود أنت وكبر أنت على مركب ماشين تقال هلا جاي كسر هذا قوة يا كده قالن مايا لم بين قد عدون ثمان تال سوريا عمل ترقي توبين معلمي هروح عليه كان عازرة ويستن بعدها من وربعين تفان أد أي وجا مغنيت ودعا لكم عصلا حتى أي فان لا سو عز وربعين تدي سيدس إذا مظهر كاميرا يا مشاعيان ساك رون ما دي هوري أي أم بلو وريجن أم بو أي لو وريجن وقون در وأنا مقال قديم هذا مقال وين وين ها مقال وين وين مقال قرع ساعة ها يلو وريجن قون در وقون قون در قون واي وحال ليه ورجع أنت فارق الكتاب على ليكنا مركب ما دائما هوش حركة مريسو تولد أبي أحمد وحق عن أوجر ملا وحد وإلى ما يرس وين الجماعة ذي نسا تقال وطن معه للدفاعي محاكين أبي أحمد مركز تو ما أرتاي وحسب جيس وشرق جلو أما إس خمس سنة أما وده حلك قادس يا ما أرتاي تلاقون علوس أيا قال إنا وده محا ما أرتاي كينا يا إن ما أرتاي وأبي أحمد ضيعك صوره على العليم وحال إيه كان سياسيين إثيوبيا قيبة فانا الله سقط ملا تري إثيوبيا الله سقط فانا ده أرتو وربان وربان كل شيء ليه هي وربان كل قدرة هي وانقرت أبي ورقد مسكس أو شري هي ورقد هي مسكس أو شري وانقرت ورقد دي مسكس أو شري أدي أبي كوس أبو قليه وحود راي حزبية ثلاثة هي مايا ذلك إريتريا ودرا هي ذلك هاس إريتريا أيو فرين ودرا وانقرت وحو يري نك لو ما قعابو السياسه هو هورتا وادي حابيسيب هي فتح جهودات بدو حبيسيب وان غرتي مصر بعدنا ان كدبه تاغن بروان لا سكنا وان غرتي مصر دقاليه بي بخينيسا هي سوماليا او عدو نغو انا وها ويهي ادغونا غربت سينيسا هي ان اديرو انو هشين نغو تاغيا هي و بريوتم هيا وان غرتي ان هي و بريوتم هيا و بريوتم ان هشين هي افرقي ما بو سلدا هنه و هو كورنيو Somalia adu la tahay anaga waa garab kanaga walaalkana waan garab mid albaad Soomaali dhulkeeda duulimaad dad ku tahay badahayna waa bad sheegata hay marka aaminaad lagu aaminaa ma jirto waan garab lagu rifo xukunka lagu dhaafiyo mooyane aaminaad meesha ma taal waan garab arintaasi waa jawaab dalka Eritrea ka imaatay hay 14 bishana waxay sheegeen dhoolatus la yaab leh oo waligeed baqaarada Afrika ka dhicin in ay magarnaysaa ay sameyn doonaan Eritrea waan garab marka geeska Afrika wax badan aya horta ka soo guuxaya abiyana waxaad moodaa sida ay ormod dhigta wax ugu sheegeen ay dhahayn iyo majority baana Ethiopian aan xukuno iyena kala tagtay mooyeen wax kala ma yaalo in hada arintii ay kala tagayso umba umuqata marka waa sidaasi hada dib u hadaan hore u sii soconno dad far badan ba comment ay ino soo qoro waxa la yiri wararka dowlad deegaanka Soomaalida uu idinku yar yahay هاي حكت الدولة دكان كصومالي ذا نما يه واحد بدن كمسو جد بسال هاي هدي واحد بدن وكسو جد بناء ما بتشرو هاي ماشي هم حويان مصطفى كيرجي هايستا أيها هايستا هاي مصطفى نبودي كحم هاي وحلا لوح وزيره هاي وحلا لوح وزير كحجينا وانجر وحلا لوح ماريا هو ذا قرب هاي ووحه
واحد درب جيف كي واحد درب جيف كي بكسب وحي هي يا ضد ما هذا قرونا وحي هي هل إن أو وزير ولا قادة كار كم جرب يا هل إن أقوينها نقومان أو ما قرنا يساعد ضد كيسي دجان كسر جدون حاجة ما تشوف وين قلت هذا قفينا أكره هي قفينا هنجي سهلة ها كسر كانوا لمدي هي مركب قلادي أمن قفينا وكشري أتسبب قاعدة ما حكى سكرنا يك قلادي أرتا وكاد مدرد الحكم قلنا أتسبب وقاعد كنا متجلية ده يا نجي قفينا ها وكاد سوكم مغنايين مدة دير أيها الكاسي دوت هذا أمني فضل الكاس هو القيب جلان حالة أمني جدلك اللي هو هذا يمد أي عفرت الود على هذني لقول هذا رزيني لا بد ماشي أي كده عن كفيدي يوجاكنا بتجلا ويجي مادين كتير يجيبوا قصلا بتن مرك يسوي مادين وحياه الله جاب له دعي شو نك مصطفى حكته ده يقابك أي دوت وجدبيان كحناقي يقابك أي قلبك تدب دفاعين جلعك هير دريمن لا بد ما كفيدنا ويا رحصة للي هاي أو عقل الكل أورسي، وقاعد هنا بتجلي هذا دي، هي وحياه بس بيكون حمريين، إنه هالك شيءين، هيك حمريين، مركا هالك مكلة تي، بيسون أخذين، مركز سؤال عتين، نين محاجة محمد أحمد أحمد محمد لهو، بسلي، وكرريلا هجرة، ومصطفى قاد سحبوين، لأنه خش قايستا، وقفيدها أنا كم ضح بنامبا، وإنه أضوح عن كوع عمره، وفلي، كفايدة دول سؤال كويدين يسويدين، قالهم كفايدي هو حبس قرده يا لفتيس لفتيس كفايدي أيوة حبس قرده يا شن كورنيرو كلاته وكجرو كي وقلو إذا قلبك سيد عيد ما دجالك الجليي وأصلا يعني كفايدة هسكي أكفوين يا جنارلو بأصلا ما راح تجوي لما أنت أيه حبس قرده الكلي لا والله يا رجل حبس قري حق لا بعثنا له يشوف كفايدو هرت هاي يا حبس قرده كره يرتاح إلا كفايدي عاب محاد لا ورد بيجسوي العكر لا وردن به يقسوه أيو لب تذكر حيلة إن كفاية لولا دلنا هيو كفاية حيل كفاية قاعدة يا وحلا سوا حبس قلوا بجرة إن تاني عصو لما قعابه ولو حبا أنت بسلا لبس أمر كفول لي من عوينه إلا ما قعابي دونه أيوه بدنته ومصطفى حبا وويل وسكر صدي حافظك سكر أدير وياه واقف أدير بويا كرته ولين أنت مصطفى ماشي أود إير لصو بحياة يا الله ما لني إلا ما قعابه يب أظن حبس قلوا الجري وقاعدين بتجيلهم الله يعني وقاعدين بتجيلي إذا محتوي على سوق جري حلو يا رجل قولي زوج زيرة حلو يا رجل وقيمت من حتوية كيش غين زيه ونكي طيب ورفاء وكم دي هاي وزير حين من حتوية هذا ركوز السماء وحزين قاسم يا الله يا رجل يوفت بالار قلبك ستي على الليل يوقعك نبي تجيلي ذم قلبك ستي كرعة إذا ماذا صار الله صار كل ما حوش صوت مائية حوش صوت مائية مركي تجيه ويكركريسة تجيه ويكركريسة كفاية إنه وربعين ثلاثة ضد معي السعود كل يوم الدلق قولي زعيم مردولي أمر بن السوقية أمر ملحوين أيو سوقية إنك استولى على تلفونه دردلا يا أضيال إيوه هنيك يجا أضيع أضيع بدارها يجي سو قارب ليه ويسوي يا رأي إذا ما لا يدل ليه حتى رق وشيال علوس أيه جيجي كسوه مصطفى نحن مدين نحن يجي سفورة يوم وحبوا دقي سنين وقفت قلبك ستي ما حكش على ليه قلبك ستي أرتا نبى قولوا يسوي فديان لا بدي عيدن وسومالي دي عفرتي هل كان رأي عيدنا ياك السعودة لكن ضد بدم ببركة عين يو أنتم حيتري يا دبليو إف يقولي كرجال جارسين جريا ضد كأد بتري بديتي كرجال ديرة ده يلو بعدين لا بقول أقول لا بقول أقول أقويس ياكو بركة عيدنا وسومالي أو قريه ضد دبلة كشيدن قريه ضد دبلة كمشي ده حوالينا وهاري أبارت قادي مقالون كي تقولون كي أي بكو كرسين جرين شاهي قهوة كرسين جرين ولا يبرك عين قول ولا سقاف وفيدي عفرت زي زمان هذا سقاف وفته لا تقول كبرك عين بنان على دك دارزين بركة يوين تروح عليه وين هاشين كرجال ودك دجا تتكاسل اللي زوج جارو هوش من قاعد بيوادك تجلبتك ستي دول تجوا بحيلة ذي علما الله والله ماشوا عليك على غاضب وفضل البس ومش هجوا لكن فضل البس هجوا ما وهو ساتين لكن ما مقدرك وفانزين مصطفى إن بدهم حلو إذا يجي إن مالك ست عينك زمان أنت صار صاروا أنا عفرت جيب صار لابد قرشين ومال لأيه من تري يوتيوب يقولك اصل لوجز وتي عفرت يقول رجنيه عفرت وعلى اكل يا عيس ويقولك لك زوج استمالك والمن تري باز ماشي اللي جاي حال انت وجوي ما عفرت عليه مع اللي نبي عفرت وزوت الجيل دعيا الله قاضيا ما لم تقولي مريا مركه وين مصطفى حتى ساعه خيني مصطفى حمد مدد حنيس انه فولي قال بيتك كما سو بحين دلك هو دل سوماليه كما سو بحين ايو له ولو ادك لكن عايز بدل ما جرى وكاس وقرني داود يلاد ياد بعد ما أسنتين برامج قبل سنين شهر قرية صاحب ديننا لو ذاك برامج كان عم بالمان تكاور رئيس تكودا يو
قرادي مامور قبلديدي يو حويان إسخيام هاي هي مدحونة جمهورية فدرال كسوماريا وحبي كل شيء ينبالي قرادي معارض كيوينا مدحونة هو رفرماج أيقنا ويا هلا حسن على خير هو هلا شيخ شريف مدحونة هو رعسكر هو هلا بطلان وبطقار وطبن والأخير ما ها محمد جدا بأيضا بالكهذا فرق جدو هرت الصومالي سياسة أدوا عكرنتين dalkii Soomaaliya ee jiray ama dawladda Xasan Sheekh Maxamuud ee loo dhiibay dalkii oo dawlad leh dalkii oo saansaan ee dawladnimo ay ka muuqato dadkii Soomaaliyeeda niyada iyo moraalku u dhisan yahay niyad jab weyn iyo dheelo waxa ka soo yeedhaysa dalkii Soomaaliya ee 91kii inuu marayo caydiidna garle ee calimahdina garle ay hawsha maraysa waxaan ogsoonayn inuu shir magaalada Muqdisho 6 bari ka socday u dhaxay maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya wax ka soo baxay male maal kasta wala soo yimaada wala wada hadlaa maya iyo kirba la sidaha wala laabtaa barina wala soo laabtaa halkii ayadu taagan yaa xal war ummada Soomaaliyeed in wada matelayna wax aan u sheegno bal murti wal murteed weeg bal waxaan aan sheegna male maxaa la sheegay male waxa la yiri axmed oo madarashaan tiina qad walaal ku bariina doorashaan ugu qaban waako war maxaa waxa uu diintii doorashada qabtay ma yahay doorashada qaban doorashada aad qabato tii dimba soo xusuus ala shubi oo maqal baa hadan dib u dhigtay doorashada waxa ay qaban kartaan ma yahay horta bal haddii doorashadan uu qaban ma wax kale ay soo wataan ma nugeer bay sameeyaan rabaan ay guriyada rabaan mooy doorashada ma yahay xaska ka socoto iska wado waa qodob oo madax xasjaha uu yidraha waraa ugu daray waa qodob haye laf ee qorqor oo ki kale iska wado ki ma al aziz ki koofur galbeed joogay iska wado dastuurki afarta qodob ee ilaa xibaarnimo ka saxiyay nimankii baa dhuntu ku dhigay axmed oobiyo waxa ay halka kama dhaqaajay wax ka jira male wuxuu yiri waan dhignay gaar baan u dhignay gaar ayaan u dhignay oo halkaas ka taagnaado maadaama la saxiyay laakiin sharci ma aha ayaa geer gees baa loo dhigay doorashada qofii codka ayaa gees baa loo dhigay doorashada qofii codka ayaa adeeg lagu soo heshiyay male wax dastuur lagu soo heshiyay male waxa lagu soo heshiyay kaliya ahmedowna weer nimankii yararka waa la qaban karta isku day anaguna mudug iyo meeshaas baan dawladda Soomaaliyeena yaan ku inkaarannay kuwii koonfur galbeed inuu waxa ka dagaalama markaan dagaalka ka soo farxalano aan soo noqono dagaal kadib maarshaa bay ka adkaan karaan nimankan oo maalmo kaga adkaan aan yeebiro waa maya laakiin dadku wax loo sheegay lagaa waxaan ku heshiinay kaliya waa la yiri in nimanka dalka lagu xoreeyo intaa bas lagu soo heshiiyay ummad Soomaali markii maxay ka jeeyay culays mucaarad Soomaali dhan waahdan Sheikh Sharif ba hadlay Cabdi Xaam Shukuur ba hadlay een Farmaajo hadlay waxa la Xasan Xeyra hadlay dhamaan way wada hadleen waxa dhayn niman dawladdu isku sheegay niman aad u dalkii dadka masuulka ka aha ama magaalada intee Faristan lix bari ay shirayeen in waxba la isku afgaran waana sidii dar horta maanta la joogo 2024 la joogo in la dhaho doorasho isku afgaran waay in la dhaho amni ba la isku afgaran waay in la dhaho amni baa la isku afgaran waayay in la dhaho waxa la isku afgaran waayay ee dastuurkii in la dhaho doorasho ay qabsan rabeen niman ayaa la isku afgaran waayay qaabka loo qabanayo loo war iska wado waxa doorasho ay qaban doorasho aan qabta may ku weeshis min ina doorasho qabta qaban iska wado marka aad waxa dhig kara meesha waa eber eber miya soo magri jiray eber waa maad Soomaali wax muqdisho ka jira dowlad iyo wax maamul goboleed ma jiro ahmed iska tag afsa garan iska tag waama la dagaal ama la dagaalan waa gartay ee waxa ila wareediyo diblomaasiyadu ka soo baxay magaalada Nairobi waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu soo dhumaa shaala ama safar degdeg u qarsooday oo ku yimid magaalada Nairobi isaga soo carrayde maxaa arrintaas ka ya Xasan Muqdisho isaga soo carray haye qodshadi ba ya wada arti waxa ka socda Muqdisho haye waxa ka socda waa dagaalkii Abargidir iyo Abgaal haye yaa dadka loo urursanaya ku magaalada dhanaa intaas ku soo biirsho dawladdi dhanaa waxa ku soo urursa Xasan Mas loo dirmaart dagaalka reerka ku soo biir abgaar dad garab siinay haye ragga magaalada bartamada la taagan film baa laga jiray ku soo biir dagaalka la leh wax uu ka qabanaya male ciidamada dawladda ayaa la kala safan baash beel beel bisu badish haye Soomaali lug kala tag Soomaaliya Xasan Jamcu waayay teeran goor farmaajo gooray ayadoo la rabaa dalka in la wareejiyo oo adduunka loo kala qaybiyo dalalka loo kala qaybiyo wiilay farmaajo soo saaray Soomaali ko hawada Soomaaliya ayadoo dalka shishir isla dhaw lagu wareejinayo ayuu wiilay farmaajo soo saaray Soomaali xaqiiqta waa xaqiiq dhab ah waa ayadoo shishir isla lagu wareejinayo ayuu wiilay soo saaray farmaajo waa jasiirada lagiin rabaa ha oo lele toos loo wareegay ayadoo dalka lele xataa dawladda Saudi waga way ka hadashay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yiri Soomaali saddex loo qaybiyay ko
midba Ethiopia bi midna waa Kenya iyo mid kan la garan maayo Suudiga halku soo dooray midna waa la qaatay xarumaha Muqdisho Muqdisho la raadan malay marka dalka maanta halkii bitaay ilaahay balig haday Soomaaliya aan Hassan intaan laga qaban aan doorasho degdeg ah la qaban in Soomaali loo yaaba Hassan hadda marka hadda Hassan wuxuu soo cararay in Muqdisho dagaalku qabsan ka baxay hay uga soo baxay Nairobi bitaay dagaal qabil ha inuu ku qabsado uu ka baxay si khatar gasho hay wuxuu uga soo tagay hadda inuu Nairobi yimaado wuxuu ku nasto maskaxda ku dajiyo heshiisiyo uu horay u diideen hadda waa saxinaya Ethiopia heshiisiyo la gareeya waxa wali baa la fulinaya wixii Soomaali Ethiopia gan ay Kenya heshiisiyo kala loo saxiixaya Nairobi laga ma dhabaadamayo soo ka hadda maal dhawti socday haddana maal dhawti soo kii si socday Hassan waa gartay awe golihii wasiirada waxa la haya male awe golihii awe ra'iisul wasaarihi ma hadlahayo xaaladihii oo idin aaway meeshii maxaa helay ayada dhanka ayada bal ka war wasiir ma jiraan hay ra'iisul wasaar ma jiro hay dalka isku dhaxyaac baa qiyo meel dalka madaxa ugu sareeyay u dhumanayo u baxsad ku jiro hay golaha wasiir shacabkooda geesaha ka raacayaan golaha wasiir shacabkooda ayay geesaha ka raacayaan waxaan iska urursanayaan waxaan iska urursanayaan waxaan urursan ma jiraan maanta maashu isku haystaa hay fash wal isku haysta marka magaalada Muqdisho la dhahay hawsheedu aad iyo aad ayay u adag tahay waxana ka jira colaad dagaal ayaa ka taagan waxa rajaynay umada Soomaaliyeed inay wax ka bartaan wixii la soo maray ay qabyaalada iyo qabiilka iyo colaada ay joojiyeen dawladnimada loo hiliyo Hassan waa hal shakhsi Hassan waa in la dhaho Hassan wadanka laga qabto dalka Hassan baa dhibaato ku ah dalka Soomaaliya Hassan ayaa dhibaato ku ah waxa taagan ee maanta la abaabulayo ee maartay nin waxaan arkayay intuu dumar soo kaxaystay qori AK-47 soo qaatay iyo lix qismadood dumar ragadaal miska mariyay dumar wada qoriyo wata arbu wuxuu leeyahay Muqdisho waa lagu kala baxaa naaga basaar ragtaan qoriyo wata tan wuxuu leeyahay waa gabadha ay tagay tahay waa qoriyo sax ma aya marka qoriyo sax waa wuxuu leeyahay hadii la dilo Sayid Cali laba boqol lan gacanteeda ku dila ciidanka yeen waa gabdho waa ku marka meesha waxa lala yaaba ayaa ka socda filim filim baa laga jilayaa marka hawshu adag tahay Soomaaliya ilaahay baa u maqan qolada mucaaradka ma laga yaaba laftooda kala taagan yahay inay gudoobaan oo ay wuxuun dalka ku jiraan ma laga yaaba meede dalka Soomaaliya hadduu hadda uu noqonayo ka waran arta uu noqonayo ka war arta hadii loo laabanayo ka war oo la rabo in la sukeeyo dadkii idag la sukeeyo oo dhibaatadaas ay ku habsatay mucaaradka hadii si kasta u midoobaan waxa kama qaban karaan waa in doorasho la aadadeen sawt hadda hadda si kasta u midoobaan saydhi karaan dalkii oo farow ka baxay nin aan waxna qabanin baan meeshii fadhiyay marka waxa muhiim ah in dalka in la dhawo doorasho degdeg ah la qabto baarlamaanka ay ka fariistaan laakiin baarlamaanka ma joogin meesha baarlamaanka lugsi baa ya kharibaa baarlamaanka ma joogay baarlamaanka waxa uu shaqaysta yaalo la wada keensaday wala soo wada wici waxba waraa wax aad ka hadasho malaba leh ahmed waa soo wuxuu ku yisuu xulee hasla qasanta ka hadlina hay lafta gareen ma soo wici hasla baabaad ka hadlina ha ka fariisanina waxba ka sheegina aw golo isare duqaytidi waxay jiraa hadda ay oday xukay way ismaa oday madax adan ma oday wadan iska dhigay oday wadan iska dhigay jiray war meel aan Nairobi joogaa iska istay hay wax joogaa mala mesh tiro gabar aqay qeyd soo diina ma garanayo in hoosta loo diraan ma lahayn hoos ra kala yaa abiya gudda abiya buu ma tan yahay dad ay qodob kala kugu dali hay ninki abiya xisbi bibi oo fariir u diray ko wuxuu yiri nin kasto xanuunsada iyo nin kasto looga jabto dalka kama bixi karo dalku xaalad degdeg ah ayuu ku jiraa dagaal baa la galaya kala bixi baa socda nin aan ka maqli karo Nairobi aaday Imaaraad buu aaday meel heblu aaday maba jiraba dalka yaa loo dagaalamay kii xanuunsada ha ku dhinto dalka gudis wax lala yahay xisbi bibi waa yaabayn inaan kala baxsad baa qarka loo saaray wakaas marka waxay u muuqataa in meesha lagu dhamaan doono in meesha lagu dhamaan doono badan tahay oo dagaal ehel la taabanayo ha bixina waa inta dagaalku meesha ugu helay cun qabtay mise rumay weyn isbitaal kasta u baahan tahay xaalada la bixi karma taagan wakaas hay waad sabay taas ka taagantahay maanta hawsh waa adagtay afar koon maysla gubanaysa aw gubanaysaa Soomaalina way ugu sii darantahay dawlayaal barnaamijka sii sheer gareeya saaxiibadiinana la wadaaga intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka midna madara waxaan kaga tegaynaa sidaa